kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil ku xigeena ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay magacaabista 3 xubnood oo ka mid noqonaya guddiga sare ee banka dhexe. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin dul dhigay milkiilayaasha garaashada iyo guryaha aan la deganeyn. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madoobaha ayaa shir gudoomiyay kulanka guddiga joogtada ee baarlamaanka. Xukun ayaa la dul dhigay darawal iyo xaasaska xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay qaraxyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa xarig ka jaray xarunta dadiska. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray xubno ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guud ahaan warkaas ka daawanaysan TV-ga wadaag waa naga inta.